golaha baarlamaan marka sharciyada ayaan siyaabo kala duwan u eegnay waxaanan ka qornay favor oo falanqeynayo nuxurka sharcigaas waxaan sidoo kale soo jeedinay tirooyin maadaama hadda review uu ku socdo cidda ay qusayso ay ka faa'iidaysan karto inta ay shaqada socoto waxaan u kala qaaday favor marka laba dhinac qeyb ah arrimaha farsamo ee la xiriira doorashooyinka iyo qeybta kale arrimaha siyaasadeed arrimaha farsamo waxyaabaha aan ka aragno sharciga oo aan maasgarayno waxaa ka mid ah voter registration kuma kala samaynayo qabadaha jira qabadaha amni qabadaha xogta dadka aanu haynin dadka qaar badan oo reguulaa ah sida ay u suuragali karto in biometric registration lagu sameeyo ayaan filmay sharci wuxuu sheegayaa in la samayn doono unique biometric registration in lagu samayn doono dadka soomaaliyeed waxayna u baahan tahay waqti badan oo u baahan tahay resource badan oo u baahan tahay dabcan commission markaan nala joogo approachka ay maaragtay guddiga ay qaadanayaan si aan u sheegi doono laakiin marka dunida la fiiriyo afghanistan oo kale biometric registration in isku diyaali joojiye waxaa la yidhi ma applicable ma ahan aan si kala dadka u tira qoobno somaliland oo kale muddo toban sano kudhow ayay ku qaadatay inay dadka biometric registration ku sameeyaan biometric waa sida dusida ugu fudud dal aan tira qoob lahayn oo dadkiisa aan national idsan lahayn sida ugu fiicana lagu samayn karo waayo dadku lagu aqoonsan karo laakiin haddana ciladaheeda ayaa aad u badan arrintaas ayaan si gaara uga hadalnay waxaa sidoo kale ka hadalnay location sharcigu wuxuu soo jeedinayaa electoral model la yidhaahdo proportional representation closed list modelkaas waxa uu sheegayaa in dalka uu ahaanayo one constituency inuu ahaanayo dalka hal degmo ayuu dalkan ahaanayaa dadkan waxay u codaynayaan xisbiyo ay u codaynayaan shaqsi kandidate ah looma codaynayo xisbiga isagaa listiga dadku kandidatesku waa u gudbinayo gudin doorashooyinka marka waxaa jira formula la isticmaalo si codadka ay xisbiyada helaan loogu bedelo kuraas lagu bedelo marka sharciga hadda wuxuu soo jeedinayaa dad badan oo hadda ka hadlaayo ku baraarugsan ma noqon wuxuu soo jeedinayaa sharciga in la isticmaalo sintleg formulaidaada sintleg mid pure ah aa jirto oo sida hadda lagu qoran odd numbers 1 3 5 6 5 7 9 loo qaybinayo intrado iyo mid kaleo la yihahdo modified sintleg 1.4 kadib 3 5 loo qaybinayo labadaba midka hadda noo qoran tusaale ahaan aada loogama isticmaalo dunida wuxuuna aada ugu xagliyaa xisbiyada waaweyn ee qodobka weyn leh xisbiyada kuraasiga yareer ku guuleystoo kale uuma baraynayo waxaa sidoo kale ku qoran sharciga in thresholdiga ay kuraasi ku heli karaan xisbiyada inay tahay 700 aada u badan tahay waxaa laga yaabaa xisbi kalay 4-10 kursi inuu eligible u noqon waayo 4-10 kaas kursi inay xildhibaano ugu noqdaan sababtaa ma soo gaarayaan thresholdiga sababasiga ma soo gaarayaan marka meesha waxaa ku dhumaayo marka xisbiyo laga yaabo communities aanan representation badan ku lahayn inay maaragtay xildhibaanada inay kuraas waayaan waxaa sidoo kale ka hadalnay ku dhawaaqida natiijada doorashooyinka mucaamil sharciga tusaale ahaan waxaa leeyahay maxkamadda awoodda u leh ay ku dhawaaqi doonta midig doorashooyinkan uu soo barbuusbaray doonaa marka taasi waxay u baahan tahay in caddayn in la kala cadeeyo
waxaa sidoo kale sharciga ku qoran qodobo su-aal gelinaya barnaamijka sharciga guddiga doorashooyin. Tusaale ahaan, guddiga wuxuu soo jeedinayaa taariikhda doorashada, laakiin kuma dhawaaqi karo election date-ka oo ku dhawaaqaya madaxweynaha. Sida sharciga ku qoran, taariikhda ay bilaabanayso vote registration-ka guddiga proposal unbuu soo jeedinayaa, laakiin kuma dhawaaqaa. Inkastoo sharciga uu ku dhisan yahay guddiga uu sheegaya in ayada ugu dhiganyihiin oo barwaaqa election observation oo qeyb kima ka ah doorashooyinka sharciga kuma cabo. Marka sidee dad observeriisa oo inday daayo oo fiiriyo la socdo sidee ku socdaan oo dalka iyo dibadda ka yimid loo heli karaa ciladaha waxyaabaha itaa in laga soxo ayay ka mid tahay. Arrimahaas arrimaha farsamo ahaan xalin karo oo aan aragnay waay, laakiin arrimo waaweyn oo maxaa jira siyaasadeed. Number one, waxaa ka mid ah electionka madaxweynaha. Article 12 wuxuu sheegayaa in madaxweynaha candidate waa xisbiga majoritiga helo inuu madaxweyne noqon doono. Islaamnimiis madaxweynaha lama dooranayo, isaga doorasho kuma imaanayo. Arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka kumeelgaalka ah oo dabcan dib u eegis ay ku socdo, oona la og yahay dib u eegisaas in isbeddel lagu samayn doono. Laakiin doodda dadweyne waxay ka jirtaa dalkan ma waxaa ku qaadanaya presidential system oo prime ministerka iyo opositionkiisa dhan la garaynaya, ma parliamentary system uu qaadanayaa oo xilka madaxweynaha la iska tuurayaa, ma mid kale oo dhexdhexaada la qaadanayaa. Doodaas dood weli aan lagu heshiini waaye. Dastuurkana si cad uma qeexayo waxa musabaq ay noqon doonto. Waa arrimaha contentiouska oo dastuurku uu qabyada leeyahay ka mid tahay in la kala cadeeyo madaxweynaha iyo prime ministerka oo sanadihii soo dhaafay ee ognahay in waraar badan uu ka jiray. Waxaa sidoo kale ka hadlana electionka upper house. Sharciga wax faahfaahin lama bixinayo. Upper house qaabkay hadda ku imaadeen waxay matalaa maamul goboleedyada ay matalaan. Sharciga waxay tahay inuu cabbixiyo upper house-ka see loo dooranaya. Maamul goboleedyada iyo baarlamaanada soo dooranaya ma doorashada la qabanayo 2021 ay ka mid yihiin oo guddiga doorashooyinka ayaa qabanayo. Sidee Mogadishu oo aan representation lahayn qalka sare loo tixgelin karaa marka la sameynayo nidaaminta doorashooyinka aqalka sare? Waxyaabahaas ayaa u baahan qaybta aqalka sarena in maskaxda lagu haayo. Sharciga sidoo kale marka ay timaado haddii ay dhiciweyso doorasho, dabcan waxaa qoran article 56 wuxuu sheegayaa waxyaabaha keeni kara inay doorasho dib u dhacdo waxay ka mid tahay national disaster, musiibo qaran oo awooddeena ka baxsan inay dhacdo, plus technically inay qabsoomi weyso doorashada. Masiibo ma dhicin, laakiin farsamo ahaan hawshii ayaa naga dib dhacday marka ma la qaban karo. Saasna waa sababaha ay doorasho ku dhici karto. Marka sharciga lasoo jeedinayo alternative option, war haddii ay doorasho midda hadda one person vote aan qorsheynayno ay dhici weyso, maxaa dhici karo mustaqbalka? Marka dhowr talo oo aan soo jeedinaa jiro oo aan usoo jeedinay gaar ahaan xildhibaanada maadaama qadiga sharciga iyada ku yaallo, waxaa ka mid ah voter registration oo kale in alternative to biometric in la sameeyo. Biometric registration by ideal sida ugu fiican waay, laakiin hadduu visible ma u waayo in laga fikiro wax kale ama national ID ha noqoto ama ma la heli karaa.
وزي الريجستريشن كان كلامه كان لحد لايو شعبي يوم عدين لايو ضد الصومالي لايو كل بها جوه دبلوماتي بميشنس الصومالي دبلوماتي جوه سيو عدين عيان مع عدين عيان بكا ضد كدكي جوه كليا يميسن عدين عيان صدح وحسود يديني الصومالي بضم أو حاج بكتو يجول جوز شعبي بايمتري قاها دقاق مقريا وفشيق عيان قفك ميشن لقيت ديوانجليين كلية يقطع بينك راح. أنا هذه المفروض اللي يجيب ديوان بنيه، وأنا كنت اسمعي جوه دورشة ما عندي بعيسى، يريد يقول لهم إنه هنا أنا اسمعي قاعد. صح الله بها، بوت ريجستريشن كأو بها إن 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 الله صحوا. مثل كسيت اللوكيشن كراس كلو كيبن عايو حسبي هذا، وحسيت إني زمني نوعين خلاك دوني دلوقتي استعمال جرا مدوبايس انتلاقي جرا مدي راهو حجر لارج ستريمينر سيستم نوبلي راهو كواس لارج ستريمينر كاس أيا سوي دي من يجي ترى شو دي سبع برسنتي آخر لا يرى يو سي حسبين بدن أي أي كراس وجه لان من برلمان سبب كلا وحن سوي دي من أبر هاوس أو كلام كلا سنين عارف سينا عبدالله قابك برشو ذلك إيمان يسف إيه إن لديه فرق جدي دورشوين حقو إكالينا الميلامين دورشة لها البرلمان كأقل كأقل House of the People مركا ولا شعبتين كو إكالينا أقل كسره سكالة بلدنا غريب معهن أقل سره أو أما قضيال مثله مقاطع وصل دكتور تاسم كويس سهل تقطعين ممكن يدورشين يكون على مور فوكس يكون على ضغط على الله بقطع يسون حيوان بلا شعب بس اللي تدور معايا عند طب قابلة عند دورشين وبدون بينا يدور للدلالة يو ومركز طمان كل واحد إن وجدنا بعياو حلقة في حلقة دين وهلا حضرنا إيان الهندوبين ومستحلة روسيا هاي لرسي في كورو حدي قرشهان بلان اي وروسيا هم وايف نحب بلان بي نوع تصي اكسبلور درايو alternative options مركا يعني بيبر كورشات كو كجرا دور كو بيو يارو عميلة قدوة حايا انتي ادو بوحي سي ميسو قصي مكرا ساسو بقرين هاي مركا ادو مسلم thank you